السلام عليكم أصحابتي حبيبي ونعكسان بان الله يهي ميالك سودوني دكا جوكتان كسيرو هذا عيارة يهبينك وان سوق هذا الدورنا أخبار دوين وكسر بسان كامل داريقة وان كوحيني نهبينك يعني دبعان كوكا دوك واسوق بقوبي كوحيس كي عاوة محلقة في ليا أرسنال محلقة في ليا تشلسي محلقة في ليا ليوبول ريال مدد قرد يدوان ايقي دورنا عاوة وربحنا دو قد ميكاليبس كو عيارتوغا إيو كوبك الدونكا ماسي يوشي كوينكي صاحبيال سبسكرايب قناة سارة كوجينال قرب سارة كوجري شير تيو لاكتب سدري رسابتك لعيا وجعل برنامج كانو قارا ولا سود دالي ولا سوى حمود راقيي مالما يا حب مالما يا بلبا صوص عدي وهو يا وان سنين امركان كمال دارقو اي حال وريال لدي با سول لابان اي رنتي برمي ليغا هدبا ما دام اي سول لابان ايان ارسنال بهو قامين ايسي محال لغا فليا تيميدا ارسنال وكالي كالي تكو دولي كتيران رنتي ادقاد با انيكو وو غولاش بدا ارسنال العيرات كبرمي ليغا ميكل ارتيت سنة كان رنتي وحو يان كريسمسكا وحو يان ديسمبر دمات كيدو الرجيني نو عدريو وان نينك بدي افر تبان كيسي عيارات العيرات كان برمي ليغا ويتون عيارات ولو جسو كرد او عمي نينكو والا غيا بيهي لغا ارسنال لها دكور ماشا ويمادين ايغو هريالكو هيا هدنا ميلاي مرض كغان عضي مركو حالس ويدينا ارسنال دي دي شي دي محد دي سورة ماان دونتا انك سوار سمت كان سيلو ده هاي ميا بيش كواد لي وده هقانك لبادي وده هقانك لهاي خيب بيو سعودان هريالك كمي دايني جنوري بيكو غاريان هقانكي مركا وليش نبعود بيكو غامينين ارسنال سوق بي قليا محي ارسنال اقوبا هانتا مركو سوق ارسوق بي قليا ما دامج سرل شي استحب لدو قرام لكم مقنانا يو نين وريها بيو باهين حتى وحا جرويل يقرانيانو قرب وقع عياري دون دونيان روتي ارسنال مت فالدول دو عيار حتى وي دون دونيان oo dambeed kamid ka ciyaar runtii marka Arsenal waxa uu soo jacbuurinayaan marka Arsenal ninka ka dhaawacmay Jesus wuxuu ahaa ninka kooxdaha kooxaha ka soo horjeeda diinintooda baroriga ugu badan ku taatay buu ahaa marka Arsenal xaalkeeda waa ka Man City waa nin kala ku jira Premier League waxa uu gool badan siisan kan Premier League ninka la yiraahdo Haaland oo 18 gool leh runtii iyagu hadda waxa wayaan City waxa ku soo socda ciyaaraha ku soo socda runtii ay ku jiraan Liverpool iyo Chelsea oo laba jeer ay la ciyaarayaan xataa Man United يا أفرت أسبوع سوء أدرنتي ورا جرا ماشاس يا كل ستي سوق يد واحد عيارتو أي دوني سمجران ثاني كل عيار يان دي برون بقى هني كوا عوين تبدأ بريمير ليجا يا بكايوان كوسي تقول لح عوين سو مريا كيفين سجال بو مريا وح كوسي تكتب نيوكاسل المرون بقى هني كوا جولش بدن زيد جول مريا رنتي سوق وده كل أسبوع عيارتو كرف سخيل يو نابول عيارة أي دوني وانو صور تقل معه نابول يجا وراء وريال كده وري مدد ركض بيني قادم بير ربان مر كرف سخيل مسوي دي بكران هلا خلني من كان أي دوني يعني كام في عمسنا كقول ما يستان نيوكاسل رنتي كحد عربته وين في عنات يان تانو أود بقى كم قنيسة مر كسوق وح كر هذين يان يا مر ك تانو واتها كاين تفرد وح كوج جزء تهم كي يقوب قالا شباب دوا كين وهاري والله يتوان قال مرة يا رنتي كحد سو وح إيش كوه يان عيارتو يجا دبي أو باشو عيار بيدون دوريان سيدوك على أمر بعض ما إيش كوه يان رنتي نمك إيش بوريسا ما ينادي سيدوك على وح كوجيران بوس ك شناد بي كوجيران رشفت باني كوه قالا شباب دوا بيليق أفر قال بو مرة يا رنتي تين هاك رنتي رونالدو مركوح بكبع عوبة هاي نبي بدك اسمه سقاطه رجل الحريني وح كوجير جد بو كلا وح كوجير كانزيلو راموس كلا رجع بير وان بيساق خوري اسمه كبع الله فيليا يا مركا مانشستر جد بو يو كانزيلو راموس عيارتو بدون دوني يعني كوجيرا أي كوجيران أي دون دوني يعني بالله رنتي مركا ينا واقع حال كود رنتي كلي دي برونو با كجانيس أور بدن مويانه برونا فرنس وانك الله بادو كجانيس أور كبدن مويان برمي ليغا نكون نعرف ما تخبط رونالدو كان يجرى إسقى رونالدو برونتس جبيني هذا دو كان مغني هاي أسقوا شو سقف سكر ليفبول كله كوه قلب دو فرمينيو تدو قلب بس نمر يارنتي قلب بهاي هاي إني كعام خايف ترد العيارة معايا السرد كان لا تعليش ويان عدي ولبا نكي دياسها أي إن بدن قرام دو كان مغنانيا هذا ليفبول سوق يجلا يارنتي ما خارن عيارتو بيلغهم أي دنيا لكن هذا ما هذا دم بيكو خرش بيلا يعني كا لكن إمكو حيدونا عيارتو يسكا جعبرو كو أمه بيدون دنيا دين دين وكو قاتان سيدا كا يمنتسو عيارة إمكين يو كلا إيو يا إياك الدور مدو عيارو شيسكيز قبا قبا دي مقاكو إيو وحنو عا بيدون دنيا إيو لاعب كليب بولو يعني نيكا وين كارتا بدنونيس ما دام نيكا حقانو يا برتكو قراعين بدن أوكا بدن وريان عياريان كستا وانا تلا فرجيرا يا مركا وكا ولبنا وحا إنو كوتشير برايتون نيكو قولاش بدو توساد لكن ninka isha lagu wada hayo markuu soo laabanay waa Mark Allister oo runtii wuxuu noqday ninka weyn ku noqday Mark Allister waxa weeyaan waa ninka World Cup soo qaaday weeyaan runtii kooxdaas nin muhiim bay haystaan runtii oo waa weyn ku noqday waxay leeyeen dadka war ma ninka Faransiis uu galay World Cup uu wacdareeyay ya ma bal iska celin karaa kooxaha yar iska celin karaan ya wali Mark Allister waa ninka todobaadii World kulan ay World Cup ka ciyaaraan fiin 6 kamid ku soo bilaabay kood weeyaan wali hal gool ka dhaliyay ciyaar qadar waana key bolan marka ninka weyn ku soo noqdayo marka Brighton ku dhawdo tabaad bay joogaan ninka baa ugu miisa runtii ya hasiis oo tajir soo dhawdo si sama haystaan isariin hafars ugu gool badan meeqay isan taqana saddex gool haystaan dadka saafmad ma hayaan daacadi jirsdeen isku laaban oo wariyaha suuq ka qaado waa loo yaaba
بوتر كوخديسو مالما بيدن سدخدي عيار ugu dambeeyay guul dareey qaateen World Cup ka horeeyba ya James la ku soo laabanaya runtii Bournemouth ay ciyaar soo bixitaa la ciyaarayaan waxa soo xigayaan rag uu ku jiro wariyahan Molde uu ciyaaro la yiraahdo David Fofana ay isha ku hayaan runtii ninka xagga dambana in kunku waa uu imaanaya runtii sidoo kale Felix bay inaha ku hayaan iyo Rabai Leao iyo Gavardiola kale iyo Dembrus oo kale war waa ka cidaha kana war meeshan gaalaway naga ma jirtaan magaynaya gaala yar yar weeyaan ma ku daali karna Crystal Palace iyo Aston Villa oo Aston Villa warkii Milan martii uu jiro golayaal Argentina qatar dad war Leicester iyo war daga daawala hoosh ma gali karnay shaqada way ku ku tornay City ku dhawdo waxa ka yaabinaya Alvarez inuu sanadka wacdar soo wacday World Cup ka ya walle xalaba man si xun bay kaga baxsatay mooyaan Enzal Simoyan ninkan dhayr ku fiican World Cup waninki loo saadan lay muqaha marka City weerkeeda waa cabsi madam Alvarez iyo Haaland ba ay isku tiim yihiin wali la ku waxaan arkay Saadi gudoomiy Guardiola cabaadaya koor ciyaarta khamiis ee Liverpool ciyaarayaan karab ka ka wuxuu lahaa ma taqaana 4 ilaa 5 ciyaarayaan ween baan haysanaa inta kale ilma leeyahay yani wuxuu eedeenaya kubada cagta Ingiriiska uu eedeenaya xirku eedeen wuxuu leeyahay seelina haya koob aduuna darad dhamaaday waxa la jiraa hor naga ciyaarsiisiin war anaga ciyaartooyin koob aduuna jireen waa soo daalinay goor maxan ciyaar noo ciyaaraya marka wuxuu leeyahay anaga dhab waxaan haysanaa 4 ilaa 5 ciyaartoo baan haysanaa ragii noo koob aduuna ku soo maqnaayeen ma dadka baan jibinayaa waa Guardiola iyo club kuma faraxsana marka in ciyaartoodu hadda la ciyaar runtii taana waa taab mid kale runtii Frank Dion ayaa isna la sheegay in Manchester United macnaheedu la hadlayteen hag waa serious ya waxay caawar ku sheegayaan si gooni u la hadlayteen ay guuray ni waa idin rabaa ya oo cad inkastoo wiilkan mar badan Manchester diiday ee waa la wada khamiis oo moogtay ya ninkan marka uu jabliga baa joogtaa oo sidii hadda isla khamiis leeyahay noqday yar waa khamiis leey wax la isma dhaamo moogtay sidaa dad iyo wuxuu sheegay macalinka Ten Hag wuxuu sheegay inuu Man United inuu ku soo biiraro markan uu aqbalay diyaar aan hayrana in imaado marka Manchester waxaan u socotaa baa leey ninkan ibliga hanba inuu ku lacag beeshay doonayaan baa leey runtii mid kale World Cup ku soo dhamaaday waxaana jiray ciyaartay suuqa lagu dukaamaysan doono oo wacdareeyay sida ninka xalay loo doortay ugu fiican tartanka World Cup da'yarka Fernandes ama Rabat Unehi Gakpo Ramos Ziyech Robinson Gvardiol Zouter Joranovic iyo Lavakovic waa sheegan ku yaan laacibinta aha waa ragga janur suuqa lagu dukaamaysan doono weeyaan oo hal meel isugu keenay xilli la sheegay Chelsea ninka sida ay raadinaysan Real Madrid ay raadinayaan ee Gvardiol in janur dan bay doonayaan 4 shimin ku qaataan dadkan waxay raaxay dadka ninka inay qaataan marano hadda ay doonayaan Chelsea baa leeyahay ninka ka Gvardiol ninku nin halis badan ee taa wata kooxo World Cup iyo Messi warnikii imbaba ama ogtaa isaga ayaa ka arisiyay Ameerikaanka oo yiri kubada cagta Ameerika wadamada Ameerika waxa ka shidan New York intan World Cup bilaabay wuxuu bartaana inaga Europe ahaantii wadamada Europe ahaantii u leeyahay ya anaga ayaa u cadcad World Cup maxay yelee anaga markasta waan isla ciyaaran dhaxdeena iyo weekend isku dhaca mid kale waxaan ciyaarnaa ciyaaro heerkooda sare aan ciyaarnaa bal Peru Argentina Brazil iyagu ma laha wuri tartamo heerkaas oo kala weyn ma laha South America tartamo waa weyn oo sidoo kale ma laha buule runtii ya ma ciyaaraan buulwada suudan kala jeeda marka kubada cagtu Europe way horumartay waana sawtu World Cup ugu dambeeyay uu qaaday wadamada Yurub yiri xal isagu waxa ku weesiyay oo World Cup ka qaaday wadan Americana oo Americanka baan og inkastoo uu leeyahay taariikhda World Cup Americanka leeba qaaday waa 19 jeer ay isu yimaadeen wadamada America Europe finalka 8 jeer oo kamida waxa ka qaaday wadamada America qaaday runtii marka saas uu leeyahay ninka mid kale Lakyubi ayaa Usman Dembele oo Liverpool iska ilowdaba wax ay nimankaas galeen ee gudeema jirta waana sawti qaybkood loo bixibay leeyahay runtii mid kale Neville wuxuu leeyahay Usman Dembele wuxuu ahaa zeer uu leeyahay sawtu ah wariki Angel Di Maria xalay penalty ku galay moogtahay wuxuu Angel Di Maria uu ciyaar u leeyahay Usman Dembele sidii aan garab uu ciyaaray laakiin waan ogeyn oo aan iska wada ilaawnay gabi ahaanteen goolkii saddexaad Argentina goolkii laad Argentina waa gool fantastic ah oo uu yaani dhalinayay Angel Di Maria markuu Messi Chelsea Alvaro Chelsea Alistair Chelsea Di Maria Chelsea waa gool uu leeyahay la ilaawi karin buu leeyahay gaar ahaan ninka oo falanqeeya mid kale dishaan wuxuu leeyahay qaybta labaad waxaan u soo kacay waxa ay sababta ku aadan qaybtii koowaad waan hurdeen waxay tan qana war ciyaartu wada virus baan nooga dhacayo hargab baan naga walwalay runtii marka ugu wuxuu leeyahay hargab kale baa walaa macna dhibta waxay nahaysi waxay duuri hargab kale waaye yaani wax si fiican ugu ciyaari wayna wuu hargab baa dhinacyada naga soo galay marka dishaan wuxuu leeyahay runtii qaybta labaad waxa ay ciyaartoodu soo fiicnaadeen maxay la qaybtii koowaad wuxuu leeyahay ciyaartoodiisa ya waxa uu wacdareey waayeen hargabkii maalmahan galay ee qabowga ugu cabanayeen war ku dhishinada lagu dhajiyay wadanka ka dartid baan yaani ka ciyaar weynay uu leeyahay runtii mid kale Messi xalay dareeg xataa walaa uu qawaay Messi xalay koobku uu rabay oo inuu koobka qaado ay yaani ay waad markii uu dambeeyay way soo ciyaaray World Cup inkastoo maanta iyo dadas gidiiri aniga ma socod wiilwaa waasi wada warbroniga ya wuxuu yiri aniga horta World Champions waynan ku raaxaystay Fernando saddexdi ku qoran tahay waynan ku raaxaystay wuri dareeg oo in Carlo xataa hadduu xalay Messi taageero Messi waa laga badwaa laakiin dareeg wali uu lumiyay lacagtiisi inkastoo dareeg uu saadaalay finalka inay qaadi doonto Argentina laakiin dareeg wuxuu shart ku dhigtay lacag 1 milyan
in 30 daqiiqo ciyaarta Argentina caadi normal time ka ay ku badin doonto Argentina ay ku garaacayso France wal wadaa Argentina marba laba laga daba kariyo laba laga ku dhamaatay Stan bay daday taaso keentay in hal milyan uu khasaaruntii ya oo ku dhigtay normal time ka in Argentina ay adkaan doonto runtii ya tagalash qaar baan arkay intay ciyaarta socotay in dhahayeen xal ciyaarta wariyo maxaa loo jiidan leeyahay ninka laba dhalan waa laga daba keenay way dhalanay ilaan dareeg ba kooxdi taageeriya ninka waa ninka ugu inkaartay maqaarka weeyaan baroniga waa nin ya waxa weeyaan balaayo hela weeyaan kooxdu taageero balaayo ku dhacaysa ilaan xalay baashe Argentina waa dareeg jiidoy iska soo cilay waa jiidow ya garash garbar arkay dhahaya ya fallan dareego waa ku bariina sharadka iska cancel waa ku bariina taageerina caawa oo dadka habeenkiis ugu mustaqbalkiisa ugu ciyaarin bay qaar ku dhahayaan runtii tara wata messi laakin xalay waxa la yimid wuxuu ka sameeyay roniga waa iska joog waa kaftan wa sawtan ku dhahay saaka ku sheegay messi kubada cagta ugu dhameeyay uu qalinjii waqa bal fiiri meesha messi waxaas abal marina meesha yalla messi marka gabi ahaan waa bini aadan kaliya ee taariikhda roniga kubada cagta dhameeyay waa hata beeli kubada cagta ma qalinjii beeli muxuu qalinjii roniga saddex warka buu haysa weenka wayan ogaahay beeli yurub ma soo galinba beeli wiligiis ameerika iska soo joogay iyo maraw maraka uu tagay runtii beeli wuxuu ninkaan haysto roniga ka haysta ma ka haysto abal marino ninkan marka baloniga gabi ahaan waa ka qalin jibiyey qalinka dhag waxaas kooba meesha uu tirsan rutii messi ya xitaa ninka kan messi si uu ma taqaana u noqdo kan ugu fiican ya wuxuu u garaacay ku ugu fiican tusaale ahaan messi Champions League ayuu ka qaaday Cristiano Ronaldo messi Copa America ayuu ka qaaday Neymar messi World Cup ayuu ka qaaday Mbappe marka waynaad garaacdaa ku ugu fiican si aad u noqoto kan ugu fiican messi marka howlahaas uu soo qabsay rutiyo taana waa taa mid kale Argentina horta Messi waqtiga waa saacadii bariyo bunoon ka diiday uu wareeriyay oo waalay laakiin waxaad ogtahay ya Messi kiriya 4 loo geeyay Messi 4 ciyaarood ugu dambeeyay ayuu ku qaaday 3 koob ka war waa wixii inta soo ciyaar ku qaadi waayay 4 ciyaar uu Messi wuxuu ku qaaday 3 koob mid waa Copa America mid waa finalissimo midna waa World Cup markaa uu waqtiga Messi ugu toostay waliba xalay kabtii uu ku guuleystay intaan arkayso sida Paul Rossi Maradona ragi kale Romario Varagan Ronaldo ya Zidane Forlan isaga Messi Luko waxaan aad arkayso wiligood hal mar bay qaadeen xidiga ugu fiican World Cup isagu laba jeer kala duwan ayuu mid ah qaaday Lionel Messi waliba Brazilianka ayaa soo hambalyeeyay waad ogtahay Brazil iyo Argentina ilaahay xumaa ka dhacaysa saasoo taa waran waa tan ku dhahay marmarka qaar waa in loo ilaaba inaad qof taageerto waa in loo ilaaba marka qaar wadankaaga marmarka qaar way noqonaysaa Olviri lajanada Argentina ba lajanada Brazil ba ciyaarta kor waxay taageereen Argentina kuna qaadan haddii markay ciyaarta maatay Pele iyo Ronaldo buuran Brazil ayaa Messi u hambalyeeyay waxaan ilaahay runtii imagine deega Maradona kulaha halkaas buu ya halkaas buu habeenka baartigiisa ku dhiganaya shaqo gaal wax la sheegay moogta yani waxa ilaahay Maradona ninkii Messi baal ku qaaday waan u hambalyeeynaa Messi baa ilaahay ugu dambeeyay World Cup ku qaaday Pele yiri oo Brian isbitaal leey ahaa laakiin wuxuu Maradona baalkiisii halkaa buu ya wax la sheegay dhin baxay bay waxay leeyihiin World Cup oo khabriga kula ciyaaray yahoo yahoo waxay sheegay kuwaana shaqul gaal waa moogtahay ala ay xal Messi uu soo hambalyeeyay Maradona sidoo kale Ronaldo buuna Brazil uu soo hambalyeeyay sidoo kale Pele wuxuu leeyahay in Mbappe ma ku ilaabi karno adiga inaad ahayd ya ninka final ka dhaliyay 4 gool inaad ahayd runtii sidoo kale wuxuu ku hambalyeeyay oo wiiri waa in ka soo dahay Morocco inaad noqoteen Afrikaanka taariikhda soo gaaraysa final buuri ninkii Pele ahaayo Brian isagana isbitaalka yaani ya lagu haysta ayaantaanu yani xaaladba iska haysta odaga xilli godsa oo aad ogtahay ya Messi uu kaga qaaday World Cup markana 8 sano kor ayaa xali ku dabaal degay markuu Messi wadankiisa World Cup ku guuleysteen yani inkastoo warkaasi uu ka qaaday godsa inuu ciyaar soo galo Jerman gol dhaliyay oo Messi ka qaaday World Cup laakiin godsa xal wuxuu ku dabaal degay Messi World Cup ku qaado kaas wadankiisa uu ka leexin ogtahay laakiin qalbiin uu rabay inuu Messi arko ku fariisanay World Cup isagoo qaadaya waa ka Messi waa godsa iyo cunugiisa ku dabaal degaya koobka inuu leeyo ku guuleysto runtii presidentiga khalifana wuxuu leeyahay BG waxaan rabaa inuu Messi in baabina wada haysano waa ku ugu fiican maqaarka mid kale waxa uu rabaa Messi arinkiisa kama hadlayo leeyahay runtii ya World Cup kadib marka waa dhameystiru leeyahay maalmaha soo socda ayaan wada hadlaynaa war odaynu ciistura Barcelona ninka ay ya marka waa ka xilli tababaraha iskuulini inta xilka tababarnimo ee loo dhiibin wadanka Argentina laba ciyaar hore wuxuu ahaa ku milgaar lagu dhiibay xilka hataa isma dhayn ka wada war fiican qoraya ku milgaar xilka kooxda lagu dhiibay labadii ciyaar ugu horeey waana ka maanta wadanka koobku u qaaday runtii xitaa ninka kan waa ninka West Ham hadda kor khalad wiil ka galay runtii xitaa ciyaaru isaga dhaafi gaaray markii 2006 FA Cup kubadi jarad uu shoot ka dhalinay ninkan baa khalday West Ham buu ciyaaray barigaay ya laakiin khaladka haduuna galin maanta isbeer ma tagi lahayn haasiisa ma la kulmi lahayn arurtiisa ma dhal lahayn waxa weeyaan tababara maanta ma noqon lahayn World Cup simis uma qaadi lahayn runtii ninkan waa ninkii kubadi jarad dhan lahayn ninka khaladkeedii lahaa weeyaan habeenka uu wooyay xilli Martinez ku dhiso ya uu dabaaldega xalay ku dhuftay marka abal marinta la siinay runtii
وحليه مركز سنك عربي عرفتوا إلى لبي سنة كأول كاب كهين دخلنا ذي ضيح مركز سنك عربي سو في هي ففرق إسمه سبعين سوري شغل قالكو سب لو في موقتين مركز عرب سنة كأدب ولا لين عيارهم تبون قو أمانة قدر وعي سبعين عارنا سعودي جا وحليه إن الله وصلنا كعيارة قطان ربا سعودي هاد الدهي وده مرة دون كسمينا ففرق سنة قلا دون كان لجان قال هذا هي سبني ما كان وي ضد نظيف بيا هاي ونضد كوي أبوي توسين هذا حتى واحد جبت الجبر أرجنتيانو حبسي لجلينيو ووقت ليرة يا كدي مركي حالي مركي أرسل وراء ودم إلى لسه أنت تعرف جديد وجلس تبي حبت كذي بني سيتري إما متى كل ما دعمة كل ما تعبتي مركها هذا جبر ده وعلى هذا وحبسي قال لك يا رونتي يا جبر ده رونتي كامل وجلس حتى واحد يربي تصدم تارس لها وحمانو ريبين جبر ده إيمان هو حالي جبر ده مركو العقابية يا رو مركي بلانو حالي لا شيء شغل قالك رجونا إلى قبله وح الله شيء إن خخابنات جيان جلبه سؤال لك كروين سوق شتان بالري كه سيمع هو إن جلبه وإذا فان سؤال الذين نركا إنه كل الجنة وين جوج سان بال جبر ده وركي دوي نادي يوم مركي إمكو قادر جبر ده ويخبر مرني عن بالله لكن ما إلى بكرتيدي مارتينيز إنه يقول كاري بالداري آه ما هدو خلنا لها واريا كان فرنس ميسي وسكوي لها ده بتقولي